يا ترسن dabcan waxaad og tahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia markii uu ku laabtay wadankiisa in uu la hadlay warbaahinta wadankiisa iyo guud ahaan shacabka Ethiopia isaga oo u macneeyay nuxurka heshiiskan iyo faa'iidada Ethiopia iyo guud ahaan shacabku ay u leeyahay waxaana kamid ahaa hadaladiisii in ay dal mid ah noqon doonaan hadalkaasi oo dareen kala duwan dhaliyay fasiraad kala duwanna laga bixiyay marka aragtidaada miyay ahayd sidaa inuu ra-iisul wasaaruhu u hadlo hadalkiisaasna sideed u aragtaa okay arrintani fiiri ninkan ra-iisul wasaaraha aragti buu ka hadlahayaa vision buu ka hadlahayaa xaqiiqadii wuxuu u hadlay saan bulshadayda ula hadli lahaa amase bulshada Ethiopia ula hadli lahaa buu u hadlay macnaheedu waxaa weeye war ummadeennan intaasoo sano colaadda iyo dagaalka ku jirtay ma baroor diiq baan ku jiraynaa ma dhiig baan ku jiraynaa ma colaad baan ku jiraynaa ma dhiig daadanayaan ku jiraynaa mase fikir cusub baan la nimaadanaho ummaddani wax ka wanaagsan ayaa generationada soo socda ayaan u samaynaa weye tan labaad waa riyadiisa marka waa riyo wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo dawladaha kale oo isu furma oo maaragtay tijaaro midaysan yahay oo market suuq midaysan yeesha oo maaragtay dadku isu socdaan si xor ah alaabtu isu socoto oo si xor isugu socoto taas ayuu leeyahay reediisu ka hadlay moogi wadan ku darmanahaya iyo wadan midoobahaya arrintaasi ilama ah inay meesha ku jirto miyaanay kuu muuqanin in madaxda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ahayd in ay la hadlaan shacabkooda oo ay u macneeyaan heshiiskan iyo hadafka guud ee laga leeyahay sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu sameeyay si loo daweeyo qulubta Soomaalida dhinaca kale miyaanay aamusnaanta madaxdeenu muujinaynin shakiga ay qabaan shacabka Soomaalida fiiri horta marka ugu horeysa waxaan dib u fiirinaynaa wixii Soomaaliya ka dhici jiray iyo madaxdii waxaa dhici jirtay nin madaxa Soomaaliya inuu Addis tago uu heshiis miis hoostiisa soo saxiixo asagoo shakhsi ah shacabkuna uusan ogeyn dadkuna ay ka warqabin tan sifada waxay ku tusaysaa sifada dawladnimo inay martay prime minister baa yimid qodobadii 16 ahaa baa la qoray dadkii baa loo soo bandhigay iyadoo af Soomaaliya iyadoo Ingiriis ah loo soo bandhigay marka horta waa tilaabo cusub oo shacabka Soomaalida ku cusub shacabka Soomaalida looma soo bandhigi jirin mesela Amazon markii lagu soo darahayay Ethiopia iyo Kenya waa la sax madax baa saxeeray yaa u sheegay shacabka looma sheegin xaq bay u lahaayeen in loo sheego waxaad ogtihiin heshiiska berbera inay imaaraad ku dhaheen waxaa noo saxeexay prime ministerkii iyo madaxweynihii hore ayaa noo saxeexay inay dhaheen ayaad ogtihiin yaa loo sheegay oo yaa loo soo bandhigay lama soo bandhigin heshiiskani waa la soo bandhigay wixii lagu heshiiyey iyo la isku afgartay waa la soo bandhigay haddii la soo bandhigay haddana waxaa hadlahayo maqlaynay wasiirkii arrimaha wasiirkii informationka Daahir Maxamuud Geele uma baahna mar kasta madaxweynuhu inuu meel taagnaado oo maaragtay uu ka hadlo uma baahna haddii wasiirka informationka maxaa loo sameeyay waxaa loo sameeyay positionka dawladda inuu mar kasta ka hadlo haddana uu ka hadlayo marka qasab maaha ama prime minister laakiin arrintu way ka weyntaa dabcan dareenkii shacabka ayaa dabcan wad og tahay heerka uu taagan yahay oo dad badan ay aragti kale qaadeen marka sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu sheegay shacabkiisa waxa uu heshiiska u galay ugu yaraan xitaa haddii madaxweynaha aanu hadli karin soo kuma qurux badnay inuu prime ministerka la hadlo fiiri waa laba beri iyo saddex beri waxay arrintu socoto oo wax hadda maaha ninkaan asagaa safar tago waddan kale u tegey warbixin oo aad ogtahay markii wafdigu ay waddan kala tagaan oo ay ka soo noqdaan warbixin bay siiyaan laakiin waddankii ay arrintu ka dhacday waaba la joogo arrintii baa ka dhacday marka isku mid maaha ninkaan safar waddanka ka soo noqday waa inuu shacabku u sheegaa wuxuu waddankii kala soo kulmay tanse waddankii lagu heshiiyey oo lagu saxiixday bay tahay hase ahaatee hadda xataa waqti lala daahay maaha ama berri buu hadli karaa madaxweynaha ama prime minister waan ogahay prime ministerkii inuu ka baxay waddanka uusan joogin laakiin wax weyn oo sidaas hadda loo sii kolle haddii dadku ay muujiyaan dareen madaxweynaha inuu hadlo oo la fasiro way laakiin waxaaba ku filan wasiirka informationka ayaa ku filan hadda Maxamuud Geele qiyaastii tarsan haddaanan qaldanayn 9 sano ka hor waxaad hormuud u ahayd olole looga soo horjeeday
dowladda Ethiopia dibadbaxyo ayaad hogaamin jirtay ka dhici jiray meesha aad joogto xilligaa oo aad si carale u muujin jirtay sida aad u diidan tahay Ethiopia iyo siyaasadeeda guud ahaan haddana dabcan waxaad taageeraysaa heshiiskan Soomaaliya ay wada galeen dad badan is weydiinaya tartan maxaa iska bedelay fiiri wax iska ka bedelay ma jiraan sababtoo ah markaas Ethiopia wadankeena si sharci darro ay ku soo gashay si aan sharci ahayn ay ku soo gashay taas ayaan diidanaa in wadankeena ciidamo Ethiopiana ay soo galaan maanta hadday ciidamo Ethiopiana soo galaan wadankeena waan ka sidii baan ku noqonayaa laakiin tan way ka duwantay tan aragti aan weligay qabay ahayd waxaan diidanaa oo qabay fikirkii dagaalkii 77 waqtiga lagu qaaday iyo sida loo qaaday iyo dhibaatada ka dhalatay anigu ma aaminsanayn fikir ka duwan baan qabay waxaan aaminsanaa weligeen calaqaadka annakii Ethiopia sidan ku soconno oo maaragtay colaada ah oo laba dictator oo laba meel kala fadhiya ay shacabka isku leynayaan in arrintaas la bedelay shacabka wax la isku daraan aaminsanaa fikir waxay ahayd weligay aan aaminsanaa oo qabay waxa igu yimid safiirkii hore la bedelay ee Ethiopianka igu yimid gobolka intaa waan u sheegay waxaan war dhalinyaro bedesha fikirkan colaada ah ayaa loo baahan yahay anigu waxaan hadda taageerahayo waxa weeye Ethiopiana ciidamo ma soo gelin xoogna naguma qabsanayso waxa weeye wax masaalix ah oo suuq ah oo maslaxad u fiiri jidad waaweyn haddaan dhisno naga dhaxeeya dhulka uu marahayo oo dhan shacabka Soomaalida ka faa'iidahay hadii maaragtay korontadooda raqiiska haddaan soo qaadano ummadda Soomaalida dhan baa ka faa'iiday hadday dekedaheena ay intay maalgashi wax ka samaystaan oo caalamka World Bank iyo International Monetary Fund laga soo qaado lacag kuwaas iyo Europeanka ee laga soo qaadahaya la dhaho dawladahan way ku heshiiyeen waxaas oo dhan maslaxad bay noo tahay shaqo abuuraysa dhaqaalaha wadankana waa kobcahaya laakiin mowqifkayga aniga wadaniyadnimo oo wadankayga inay dawlad kale ku soo duusho ama se madaxweyne Soomaaliyeed inuu hoosaasiyo shacab Soomaaliyeed arrintaas weligii maantadan haddii ciidamo Ethiopian ay sharci darro wadankeena ku soo gasho arrintaas ma ogolaanayo kama raali kama noqon karo dadka qaar waxay qabaan in imaaraadku maadaama ay Soomaaliya xiriirkoodu xumaaday in ay dhinaca iyo Ethiopia u adeegsanayaan hadafkoodii ay ka lahaayeen Soomaaliya iyo sidii dekedahooda ula wareegi lahaayeen dhinaca kale waxa leeyahay heshiiskan waxa uu muujinayaa ama uu hubanti u siinaya Ethiopia saami qaybsiga ay hore uga samaysay dekeda Berbera arrimaha miyay ku muuqdaan fiiri imaaraadku waa dawlad muslim ah oo xiriir wanaagsan naga dhaxeeyo hadday soo mareen dariiqii qaldanaa bay mareen hadday soo mari lahaayeen wadankani dawladda federaalka ayaa mas'uulka ah gobol kasta ama dawlad goboleed kasta dhulka Soomaalida oo dhan oo midaysan dawladda hadday soo mari lahayd imaaraadku dawladda federaalka ee heshiiska ay la geli lahayd dawladda federaalka wax eeba ma aha tan waxa laga yaabaa inay sidii hadda u fududaato laga yaabaa laakiin dawladda mayna soo marin waxay soo martay meel aan sharci ahayn oo sharciyadba u haysan inay heshiis caalami ah gasho inay sharciyad u haysan soo martay taasi waa mid tan labaad haddii imaaraadka hadda Ethiopia ay leedahay waxa noo xalaaloonaysateen ani ilama aha balse tiibay burinaysaa midii heshiiskii la galay Berbera lagu galay ayaa kan uu burinaya kan ayaa ka xooganaanaya heshiiskaas waa baaba'ahaya waa burburahaya marka taasna faa'iiday u tahay haddii Ethiopia marka ay rabtana inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo imaaraadkana ayada naftigeeda waa soo dhaweynaynaa sababtoo annagu waxaan rabnaa dawlad kastoo deris ah iyo dawlad kastoo walaala inaan heshiis fiican la yeelano waan soo dhaweynaynaa dawladaha waa la dhexdhexaadiyaa dawladaha laba dawlad markay iskhilaafaan waa la dhexdhexaadiyaa kuma hadday dhexdhexaadiso imaaraadka iyo Soomaaliya hadday dhexdhexaadiso kuma xuma oo arrin la soo dhaweyn karo way naftigeeda